rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada marka hore ee YouTube kanaalkayga Anisa Media. Hadii aad hore nala joogtay, waxaan ku leeyahay oo saaxiib hore aad ahayd, like isa in hadii in share dareen asxaabtaadana la wada. Hadii aad tahay saaxiib cusub, kusoo dhawow qalbi furan. Waxaan ku leeyahay gambaleelka taawo sida aad aragtid waxyaabaha kale to aan soo dhigay. Like na leh. Hanigi laabi subscribe ina saartid. Saaxiibada aan la wadaag. Wixii kale tusaale aad haysatidna. Hoos waad iigu reebi kartaa.